عليكم. ملي مقلا السلام عليكم ملي مقلا يقرا لهذا خدك اي جو اي بس بنصارنا بس قدسك اي جو موبايلك خدك يسن سوخرت يقرا لهذا والله وحا جرت ولاش لا يراد فرح صفيه فرح بنده يا بابا ما كبرتي ما شاء الله الى سبحانه وتعالى حبيه هذا بانو جديده مش كجرت والله وحيابها كبرت وحا كميدا أذيك والله لكن مركز أركته قف أدرد أكود ديته وهو يدير وهو يلح عياله ده شيء ما شاء الله محمد أنا يقول الله هستوى حيض اللي حيض تقبته قبنا ماي وقبنا كراه لو ولي بوح كبد ما قبنا كراه سميت صاحبة كود ديته هذه حتى إليها واحد بلال سميت قفت كود ديته ogow adiga oo ma noloshaada hormarin kara cid kale wallahi kuma hormarin karto walaal kuma hormarin karo hooyo hooyo iyo aabe waxay ku geyn karaan iskool iyo dugsi quraan jaamacad kuma diri karaan markaad weynaatid adiga noloshaada xurriyadu ah nin kuma hormarin karo caruur kuma hormarin karto inaad 10 caruur dhasho horumar maaha maahan inaad business sameysato imisa maanta haysata dhaqaale adduunka laakiin aan halka ka faraxsanayn waayo maaha qofke maaha waxan business ka way abuureen laakiin maaha wax iyaga ku fiican ما هيجا مادي لو قلت لك ما هن يجا وحي لو قلت لك لكن العقوة هي لكن ما فرح سنة ما أنت وسير لكن ما كفرح سنة وسير من سوى وحلاج يا بنا لو قلت لك لو قف كان أم علم كفي عن الله قف كسوى حنقلت لنا يا أنت هذا كوش كبلابن أما وح آدم برن برا قف كأتاي أنت هذا عيال دلدلهم حط عيالك أنا جسوا تربينا يا مسؤولية بان قاضي أنا بس مسنة يا رجل بس مسنة سدوا ولا تعامل يا برقف كعتاي وعليكم السلام أحمد سودو ولا برقف كعتاي قف كعتاي هذا نقول والله سيد شنبرت بدل دولة سا كوش كست بدلابس بتكت جيسا كتاب كست بدلابس بتكعر جيسا دكتور قرآن بتجلس بتكت جيسا حفظ ما بدلابس بتكت جيسا قف كست درت يدوح بدلابس أنا يقول درب درون سا قف موضوع كهله بحاول قفك إنه إصبرته قفك إنه شخص قفكو مركو إصبرتو وحبط بلابسة هذا ضد بدل ما نركن وحبط كافي سوري ولا موضوع كهله بحاول قفكو إنه إصبرتو قفكو إنه قفكو يفهمه مركا قفك أنا يفهمه وحن كوفي عنه بفهمه يا مركا برتو قفك أنا وحن أنا وحي أنا جا أنا مادد إذا بفهمه يا لك قفك استوى حن ليها بلابن صاحبك مادده برتاي جبرك استوى حن ليها قف كست إليه سبحانه وتعالى وحوسية قوي نمو وحوسية ضد نمو وحوسية قف كست إليه سبحانه وتعالى ما تعالى إسكوبين معهن نلاش هذا إنت قبته هو كان كذا قف كلاج عنده وقلن صاحبك هو قلن ولا شاه هو قلن نكاء هو قلن أذيع أذيع وين عد كذا دي بن كرتا أذيع أذيع واحد وين اختيار اختيار وين اللي هذا هاي تدكو وحي كعرانين حرية ودن كاس حرية بوجار ودن كان حرية ده شخصية ده وحدة كقالسة إن الشخصية ده ده إنه حرية تبع وحدة استك قالسة أهو قف كين كحرية كأ ما يعني كي جاوا حربا نيكا جورا ولكن أدوكم مرتا مرت سماهن وحد ربينها قادم أنكم اللي نيكا هادعين كم اللي عروت هذا ضيع لكن خوي وحد وحيا ما درك وحين خوي وحد درك إسا المي هذا ماركيو قدام بيبو قدسا وح كسو سمينسا لكن ما أنت نهيب لو هذا إلا ده هي هو يوم قورة ما حد يقول سمينسا أدوكو أدوكو حتى حق بالله هذا قف كني أدرت هذا نكون سمينه وحبكم ما هندي دني ما هذا موتي هذيك الأذية لكن مركع كارك لو مرسلا وائل ما هيجي وائل ما هيجي لكن وح ربه هذا نسمين وح ربه ما سمينه يعني قلنا وحرت وائل دسكو كلسون تها عد كذا ما حد كذي بنك هذا دسكو كلسونين ما حد وح بلابس هذا ما توح إن تهين كتير هذا نوين إتريد كي يجوا أي وايد السلام يا حنان سود ولا ونجي السلام يا قف كستوى حلا يا هاي هبلاب المادو هبرن كوش هوحا قبل إلا أدرت قف كعتي واحد كفي عنده رنت أنا أقول جي واحد كوري ينشر أم لسينا نقضه لكن أم لسه ما هي المادة إذا حد مر كان سبرت واحد أركينا أنا نقول كفي عنها مادوين ككلتولة بلا عدن كينا لا شقي لكن سكلا بلا عدن كينا على ولا شقي كوتش أو كلا تولى فاميليا دو كلا تولى واحد سبان برتاي وأنا ما أدري إذا حد مركان سبرتاي والله وان كده قاقع يقرا له هذا قف يسوع وان كشرة حد مركان سبرتاي والله وحن كفي عنا إن تذكر يعني أريمها أسرة ذا قيسسك
dadka inaan bil aadanka inaan caawiyo dadka inaan la shaqeeyo bil aadanka inaan la shaqeeyo baan ku fiicanahay waagi hore isma noqon laakiin waagi hore markaas waxaan ku dareemayn jiray oo ku riyoon jiray inaan umuliso noqdo hooyada iyo ilmaheeda iyo waxaas laakiin maadadaydii ma ay ahayn markaan hadda isbartay waan qaatay 12 casho oo safiya faarax baanda ay bixinaysay haddana bugaag badan akhriyay shaqsiyadda ka sheekeynaya qofka dadnimada qofka qofku yahay qofku inuu isbarto nafta inaan nafsaydii aan la sheekaystay waxaan ku fiicanahay waan qoray maxaan anugu rabaa wallaahi waxaan arkay inaana waxaas buu ku fiicnayn kuushka hadda u socdana waa kuushkii igu horeeyay oo faamiliyada oo yacni maadi markii la dhaho islaami maaha maadi markii la dhaho wallaahi waan gartay shirkad barafaad baan ka gartay saas wayta anugu raqiis baanba ku yeelay laakiin dadka qaar lacago badan bay ku yeeleen aduu 1500 oo dollar may adugu waa 15,000 oo dollar meelahaasaa lagu gataa laakiin anugu markii raqiis baan ku helay runtii alxamdulilah lacag 600 oo dollar gaarisa baan ku helay alxamdulilah laakiin waxa lay qofka maan ku fiicnayn shalay waxaan rabay kumaan fiicnayn waxa meesha u keenay waxa weeyaan anugu waxaan rabay shalay waxyaabo kale maan ku fiicnayn waxaasna waxaan arkay runtii asxaabtaydii dhan baa waxay dhaheen umulisaan rabnaa dee anagu maxaa iga rabay dee anagu waxay rabaan baa rabaa umulisaan rabaa baan dhahay maal kasta baa ku qorta oo umulisaan rabaa laakiin maadadaydii ma ahayn cisbitaalkii baan tegay gabar swedish baan maalin ku yiranaa umulisaan rabaa waxa markaa igu tiri amiira waxaan ma waxay igu tiri ma jeceshahay marka waxay artay inaan wixii rabaa markaan ku yiri ma jecelahay markaas bay igu tiri amiira ma ogtay inaad ku fiican tahay markaasaan ku yiri maay ma garanayo laakiin waan jecelahay waxay igu tiri xaggaad ka aragta runtaan u sheegay daacad baan ota asxaabtayda baan jecelda anagu waan iska bartay ilaa markaan yaraa markaas waxay igu tiri amiira cisbitaalka tag soo arag waxa cisbitaalkaantay waa soo arkay habeena maalin baan tegay soo arkay wixii waxaan arkay dhiiggiiba markaan arkay waan jareeyay waan ku laabtay qeybs kuwasi college baan la kulmay waxaan waxaan yiri waan jecelahay laakiin saa maan ku noqonaya markaas ugu dheheen maadadaadi ma ahaa waan raadiyay bare qofka aad tahay qofkaan ahay baan bartay markaan qofkaan ahay bartay waxaan helay maadadii aan ku fiicanahay hadda baan waxaan ku suganaa waddadii subxaanallah waddadii aniga la igu talagalay waayo qof kasta oo insaana ilaahay subxaana watacaala meel buu ugu talagalay meesha aniga la igu talagalay haddaan waddadeeda qabtay intii ka horeysa been baan ku noolaa wixii saaxiibadee rabta baan rabay kitaabkii saaxiibaday bilowday baan bilaabayay laakiin maan dhamayn jireen ma anahayn waxaan ima ahayn wax aniga iga soo go-ay ma ahayn rabitaan xooggan uma ahayn laakiin hadda tan rabitaan xooggan baan u hayaa qof kasta waxaan leeyahay waxbaraha la gelin ilaa aada barato qofka aad tahay ilaa aada rabitaan xooggana wuxuu ka imaan karaa waxa markaad halkaa ka rabtid fahmaysaa ha isku bilaabin saaxiibada kuushkii bilowday ha isku bilaabin qof kale wuxuu bartay hadduu ku dhaho kaale adigoo iska jiifa qofba wuxuu ku leeyahay kaale waan soo yar lugaynaynaa ha raacin lugayntu lugtu waa caafimaad laakiin adigu ma rabtid ikhtiyaarka adigu maa dooran saaxiibadaabaa doortay maxaad u raacaysaa waxay kugu tiri kaale caruurta isku geynka ee magaalada u saarnay adigu ma rabtid haddaadan wixii rabin waa daalaysaa adoon wixii bilaabinba jaw markaad labisatid ba daal baaba ka horimaanay because ma rabtid adiga kaama soo goyn fahmaysaa wax aan adiga kaa soo goyn ha samayn hoggaankaaga waalaykum assalaam cabdiraxmaan waa la soo dhawow hoggaankaaga cid kale ha ogelen adiga ilaahay subxaana watacaala qof insaan buu kaa dhigay qof wuu ku karaameeyey laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim buu dhahay ilaahay walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim adiga ilaahay subxaana watacaala qof wanaagsan buu kaa dhigay qof fiican buu kaa dhigay ha isliidin cid kale noloshaada ha u dhiibin saaxiibada hoggaanka ha u dhiibin ma fahmaysaa saaxiibada ninkaaga ciyaalkaaga qof kuraba ha ahaado cid kale ha iska siin noloshaada qof kale haddaad hoggaankaaga madaxa ugeliso meeshuu qofkaas raba buu kaa tuuraya adna meeshuu galo baad la gelaysaa laakiin maaha waxaad rabtay laakiin waad og tahay anuu dad badan baan arkay war waxaan waxaagamabahan maad iska daysid may waan ogahay laakiin saaxiibaday de way iga xumaanaysa in badan baa saaxiib ahayn haysal soo dhawo saaxiib waa tihid laakiin waynaad codkaaga dhiiban kartaa war waxaan anugu ma rabo iga jooji waxaan anugu ma doonayo walaal iga daa walaal waxaan ima qalmaan iga jooji xumaan ma ahan iga daa ku dheh qof kasta waxaan leeyahay hoggaankaaga cid kale ha u dhiibin rabitaan xooggan laymow wax aadan rabin ha samayn wax aan adig kaa soo go-in ha samayn wax aan adig kaas nafisa soo dhawo abaayo wax aadan adigu rabin ha samayn waayo waxaadan adigu rabayn haddaad samaysid xamaasadu ma haynaysid rabitaan xooggan kuguma jiro ma sii wadi kartid ma sii hayn kartid marka wax aadan adigu rabin haddaad samayso oo qof kale wax uu sameeyey kadaba samayso wallahi ma sii wadi kartid wax badan ma sii wadaysid waayo qofkan xamaas isagu wuu rabay laakiin adigu maad rabin adigu markaad yaro wadwada xamaasadu way kaa damaysaa xamaasadu markay kaa danto wixii ma rabtid waad ka cayajiidaysaa waad iska daynaysaa iska daa wax aadan rabin ha samayn saaxiibada ikhtiyaarkeeda ha raacin ninka ikhtiyaarkiisa ha raacin walaasha ikhtiyaarkeeda ha raacin ha samayn ha samayn qof kale wuxuu sameeyey samee waxaad adigu jeceshahay
وحي إلهي سبحانه وتعالى أورالي كي هاي وأدوك أتخبتك سماء فهمي ساء وحي أدن إلهي سبحانه وتعالى أكاق عروني ها سمين أمبكم اللي وحي إليك أقاق عروني سماء لكن هذا دو وحي دونينين وعدك لإختيار كودا تكون رعديد وتكون دباتونة والله وتكون لو كانت جامعات ما يهاتو أفر سنة تكون سوى ديسا جامعات مركات أفر سنة سوى ديد هادو شقة دالبانسا شقة دي مركات تختيد meelad kale aad tidmo joogto waxaad lacag baad soo galisay shan sano jaamacad dhiganaysay waati min jaamacad baad bilowday mise maadadaadi ba maaha shaqadaad rabtay ba maaha waxaad waliga shaqadaad ku riyoonaysay ba maaha fahmaysa hadigan maado qof kale dhigta hadigan walaal adigana sidoo kale cabsala hadigan maado qof kale dhigtay ha raacin qof kale wuxuu qabtay isku day